horta adeerga cali waa artaan caawa dhalinyaradii annagu dhalinyaradii jamhuuriyadda ciyaalka magaalada annagu ahaa horta wana loo yeeray waxaa noo yeeray adeerga cali oo halkan noogu casuumay oo dabcan inuu casuumaad noogu qabto oo dabcan inuu xalfad noogu qabto mid ka mid ah xildhibaanada 17 ee tartamayaasha ay weli horena ahaa oo doonayay inuu jamhuuriyadda la kulmo islana duubo oo dabcan inuu fikirkayga bedelo oo doonayay inuu masiirkayga bedelo oo doonayay saaxiibadeeda waxay ku dhinteen inuu bedelo halkana waa rays aan dhex taaganay musuqa ay yeelay rag isku yeelana waa annaga ma garantay jawaahirti waa nahay adeer gacal annaga nalama xado maanka nalagama xado isla gudaheeda meesha gudaheeda waanu ku ogaanay inuu nin xilibaana yahay tartamana uu yahay uu cod rabo inuu naga qaato adeer gacal yemee jawaahirti cuntay big baan nidhi big dhaadar ma garantay waxaan astaan waartaa xalfadii meeshii oo cilaa waartaa rays ma garantay halkan ka dhex hadlanana waa meeshuu fadhiyey oo noo soo fadhiistay ma garantay haddaan adeer jawaahirta adeer jawaahirta maa kuwa la casuumo xalfadahan looga yeedho ma garantay kuwii xalfadaha loogu yeeray jee soo labisan jiray kuwana maha adeer gacaliye adeer waa ragga dad dhididkooda cunay weeye kuwan ma garantay xildhibaanada laascoon ku dhex joogo adeer gacali caawan kii u horreeyay aragnay kuwana dhex aragnay oo aaminay inay jiraan kaana adeer gacali waa iskaga daba tegaynaa mid kastaoo nalagu soo ogaadana annaga guryaha ugu daadanana boor qaadayna diintiisana farta u saarayna jamaahiir haddaan nahayna adeer gacali marna ha u biqinina sii khaatumo wana jiraysa wana joogaysaa ma garatay adeer furumaha jiidan waa iskaga soo baxana laascood gudaheedaba jiidiya furu noqon doonta laskuna wareysan doonaa laascood baa adeer gacal gudaheeda la xoreyn doonaa haddaa jamaahiirta nahay xildhibaan dambe noo yeerayaana ma jiro ma garatay adeer gacali waxaan leeyahay annaga nalama bedeli karo masiirkayga ma garatay caawa maxaa ka raacay oo kuwa raggii adeer gacali oo u yeeray dig dhe baa lagu yii maxaa ka raacay yaa yaa hormaya sideedaba go-aankeenu waa mid dowladdeenu waa mid mid inagoo dowlad leh de dowlad kale waxay inooga kadhiisha dee anuu garan maayo dee mabdeenuna waa mid cidnayna bedeli mayso qofkiina khaldamana waa qabsanannaa dee qofkii wax khaldan oo dee inaga soo hortay inuu la yimaadana de waa iska qabaanaa labadaa waa naqaanaa dalkuna dowlad leeya la aamino war anugu hal mid baan ka hadlaya aniyo hal ka mid aan ka hadlayana waa jamaahiirta jamaahiirta waxaan leeyahay haddii aynu isku duurnaano haddaynu mid noqonno waxbay naga halaabi maayaan wax kasta waynla soconana magaalada ka dhaca meel kasta oo ay wax ka dhacaan haddii aynu sidaas ugu nimaadno waxba dhici maayaan